kulankan oo ahaa mid wada tashi ah laguna aruurinayay baahiyaha dhalinyarada heer degmo ayaa maamulka dhalinyarada gobolka Banaadir waxa uu ku qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdi Kaafi Maxamuud Makaran gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle gudoomiyaha dhalinyarada degmada gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Axmed Diiri iyo dhalinyarada degmada kulankan wada tashiga iyo ururinta baahiyaha dhalinyarada ee heer degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhici doonaa 20ka degmo ee gobolka Banaadir si loo aruriyo baahiyaha dhalinyarada munaasabada ayaa ugu horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kaasi oo liiska dhalinyarada waxa degmada gudoonsiiyay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka ka bilaabeyna waaxd jurnaal Daud listigan waa waaxd jurnaal Daud oo report code ah listigan waxa wataako kan waa xalane kan waa listiga timcada kan waa maxamuud hilowle kan waa dhaantadii liiska dhaantada waaye een listigan oo gaarayo listigan oo gaarayo 125 qof waa liiska dhalinyarada waaxaha oo dhamaan oo degmada 125 qof liiskoodu waaye marka waxa rajaynaynaa insha Allah xafiiska dhalinyarada gobolka Banaadir dokumentigooda inaan noo dhigto kana waa shir gudoominta report-kooda waaye sharaf ay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gasho kulankeenii dhalinyarada waa kaaga mahadcelinaynaa ka gudoomiye ahaan farxad ay ii tahay kulley maanta waxa rajaynaynaa maqaamka sare inaan gaarno aad iyo aad u mahadsantahay gudoomiye mar kale ku soo dhawaaw xarunta dhalinyarada degmada Wadajir gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ah Axmed Cabdulle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada degmada Wadajir looga baahan yahay inay noqdaan dhalinyaro taagan maqaamka ay leeyihiin waxaan rabnaa muuqaal dhalinyaro oo u qalmo maqaamka dhalinyarada u taaganta dhalinyaradu waxa la yiraahdaa 75% shari ka yihiin populationka ama dadka Soomaaliyeed maadaama dhalinyaro 75% ay yihiin maantana xataa siyaasadda socoto waxaan u malaynayaa haddii la tiriyo dadka 45% ka badan way kooban yihiin dhalinyarada weli waxaad isleedahay meel fiican ay ka joogaan siyaasadda iyo muxuu ahaa shaqooyinka dowladda waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo inay dhalinyaradu meeshaas ay joogto ay kasoo muuqato insha Allah xilliyadii hore waxa dhici jirtay haddii la maqlo degmo haddii la maqlo in haween uu ku soo dhaco dadka haweenka halgamayaasha ah ee muxuu ahaa madaalayaasha hooyooyinka inay kusoo dhacaan dhalinyarada waxaan rabnaa doorkiina inaad soo buuxsataan haddii la yiraahdo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ah Cabdi Kaafi Maxamuud Makaran ayaa sheegay in lagu jiro maalmihii dhalinyarada isagoo tilmaamay in ay qorsheynayaan hirgelinta qorshaha lagu howlgelin doono dhalinyarada 20ka degmo ee gobolka Banaadir isagoo oo tilmaamay in la diiwaangelin doono baahiyaha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiyaha ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada lana baro xirfado ay ku shaqeystaan iyada oo la xoojinayo tababarada la siinayo xafladdii habeen horaatay ee madaxweynaha gobolka Banaadir ka dhacday oo gudoomiyaha gobolka madaxweynahana saxiixay in gobolka Banaadir 3 degmo inay ku soo biirto maadaama deegaano ayaan maanta laakiin waa 3 degmo oo ka mid ah degmooyinka waxa halkaas marka marqaati ka naanay gobolka Banaadir inay naqdeen 20 degmo oo fuul ah waxaa lagu jiraa maalmihii dhalinyarada isbuucii dhalinyarada oo 15-kii May ee xafladdeeda la qabtay oo madaxweynaha ka qayb galay annagana ka qayb galnay gobolka Banaadir waxaan hadda diyaarinaynaa oo aan qorsheynaynaa in la diyaariyo 20-ka degmo qorshaha soo socdo ee lagu howlgelin lahaa dhalinyarada annagoo u kuurgeleyno amba kale ka qayb qaadanayno degmo walbana fikirkeeda iyo aragtideeda ayaan soo qori doonaa waxaan tagi doonaa degmada xarunta degmada waxaana ka qayb geli doono kulankaas oo bilaaban doono bishan hadda dhamaadkeeda degmada dhalinyarada degan ee ka howlgasho ugu yaraan 300 oo dhalinyaro ah annagoo marka baahida dhalinyarada ka soo baxa ku salayn doono qorshaha dhalinyarada gobolka Banaadir ee lagu howlgelihayo gobolka Banaadir ugu howlgalayaan gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri yabo ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay waxaana uu bogaadiyay dhalinyarada isaga oo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka wax kasta oo xun oo magaalada lagu sameynayo
أما هن نقطه قبيلة يا قاب درهذا لسكودة يا دتك قاركود إنه يسون أوليان إنه تكهر تكتين على الربع دل يروي وحاسوا كسو قدبني دل كانوا والنبض دولة ذا كجكتا وحي إلهي نقصو قدبيي إنه ما أنتي ما ركتي دتك قاركود أي كوها ذا قان وآنفير سنة سحمة مركا آدي هذا نقوم هذا علينا يا تلسك قيب تقول سيدا ما ركتا أولاد دقال لمن oo tilaabo uga qaaday dadka isku dayaya magaaladan inay fowdeeyaan wax kasto oo xun oo qaldan oo social media la soo dhigo ama loo isticmaalo oo hawlahaas ku saabsan amniga ayay maareeyta amni darri keenay Zakaria Ahmed Muse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة